maada timcada ee gobolka gabeel ayaa waxa ka qalin jabisay dufcadii lixaad qalinjibinta jaamacadda timcada ee gobolka gabeel ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda beeraha wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka maamulka gobolka iyo maamulka degmada gabeel iyo gudoomiyaha jaamacadda timcada ee gobolka gabeel uqaal wax qarad salaadeen aqoonyahan iyo badi labeenta bulshada gobolka gabeel iyo waalidiinta dhashay ardayda ka qanjibinaysa jaamacadda timcada ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda timcada ee gobolka gabeel magan waxaanu waayo laakiin waa soo koobay hadalkayga ee ujeedooyinka loo aasaasay jaamacadda timcada waxa ugu weynaa oo koob ka ahaa in waxbarashada gobolka ay cilmi waxbarashada sare gobolka kor u qaado waxay dhici jirtay in waalidiintu ay arday jaamacada mahadgeysa ama camuud markay ardayda jaamacadda gaadhaan in ay waalidiintuna ku khasbaayeen ay carurta ka daba guuraan oo magaalada laga guuro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxda sharafta leh kale la socota madaxda gobolka madaxda degmada madsharafta qiimaha badan daniyarta qiimaha badan ee ka qalinjibinaysa jaamacadda timcada maanta mudanayaal iyo mar weynba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waqtigu uu gaaban yahay waayo waqtiga madaxweyne ku-xigeenka iyo laga habsaa soma markaana hadalka soo koobnaa aniga hadal halkana igama fura runtii hadalka intii loodhan lahaa waa layidhi waana la odhan doonaa kooxu baarlaya qoogeed uu dhaco jaamacadda shaqaalaha dowladda ama maanta qalinjibinaysay qalinjibintii jaamacadda shaqaalaha dowladda oon hadda dhammaynay baan qiimaha ardayda timcada igu leedahay dartood safarkaa degdega usoo galaysaa runtiiintaasi marka hore waa idin habaleynaya marka labaad waa idin ducaynaya marka saddexaad waa idin dardaaraya ugu dambeyntana waa idin bushaaraynaya waa marka koowaad ilaahay subxaana watacaala waxaa idin weydiinaya cilmiga aada barteen inaydan cisi iyo caafimaad iyo cibaado a idin horseedo maamulka gabeel farxad aana soo koobi karin oo runtii indhahayagu ay ku diirsanayaan waxaana u qalinjabinayaa dufcadii dhexaad ee jaamacadda timcada ilaahay ba subxaana watacaala uga mahadcelinaynaa mar koobaad mar labaad iyo mar saddexaadba inuu inagu sugay inaynu farxadda la qaybsanno dufcadii dhexaad ee ka qalinjabisa jaamacadda timcada university annagana nasiib gaara bay noo tahay inaanu annagu ahayna difaacdii u horreysay oo aad iyo aad looga dadaal welinayay inaanu markhaati ka ahaano jaamacaddii oo socota iyo bogaadin uga dirayaa ardayda maanta qalinjibisay oo leahay guulaysta waa tacliin madaxeed waxbarashadii miintaa kuma dhammaan salaamay oo ah dhallinyarada ka qalinjibinaysa dufcadii lixaad ee jaamacadda timcada dhallinyaro gabdho iyo wiilba dhammaantii waxaan ugu salaamayaa salaada islaamka waxaa dhammaanteen maanta farxad inoo ah oo maalin weyn ay u tahay dhammaan ardayda jaamacadda gabeel timcada university iyo maamulka iyo macalimiintooda iyo waalidiintooda qurux badan soo fadhiya carur soo barbaarisay oo maalintii anu dabaaldegaynay dufcadda maantaan ka qalinjabinaysa dufcaddii lasheegay dufcaddii lixaada maalinwaktiialeedahay waxaa maanta farxadda ay la qaybsanaynaa una hambalyanaynaa ardada intaa leegee maanta aad ka qalinjibinaysa aad iyo aad nooda qoqoa idin hambalyanaynaa waxaa leenahay mabruuk mabruuk alfa mabruuk baan leenahay khaalid maxamed daahir telefishinka caalamiga s t n gobolka gabeel